anigu dee waxaan ahayn cid u geystay ma jirto, aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya laygu haystaaba waa calanka, calanka iyo jamhuuriyaddan barakaysana aad baan u jeclahay. Geesi baa xabaash iyo xabadaba ku tala gala markay tala xumaato. Qof kasta ha xiqe, xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeye, calankuna xaq weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan cisti iyo sharaf ku noolaada. Geesi baa xabaash iyo xabadaba ku tala gala markay tala xumaato. Qof kasta ha xiqe, xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland xor weeye, calankuna xaq weeye. Dadkani cawa dhaladsana, ciddeenu wanaagsana, casiiska ma hadda leh, bal cawaba eeg dalkeennan Soomaaliland nurkii cagaarka iskaalay, maasha allah. Markasta waxaan arkaa qof ama komiti ama si kale ay jiidanaya. Waxaan leeyahay bulshada aan u sheegaya, anigu dee waxaan cid u geystay ma jirto, aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya laygu haystaaba waa calanka, calanka iyo jamhuuriyaddan barakaysana aad baan u jeclahay. Ciidii calankaba reer Soomaaliland waxaan leeyahay markasta calankiina iyo ciidiinaba difaaca oo isku duubnaada. Jacaylku wax la iibsado maaha, waa wax ku jira jirka dhexdiisa, maasha allah. Waliba hadduu sii fogaado, jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiiyo dhuuxa gaadho, ma laha cashar iyo dabiib. Intuu dhalinyaro curyaanshay cuntiyo dhaqashaba u diiday, tiri iyo cadad laguma koobo. Caawana anigu helay badweyn buu igula caariyo mowjada culisila dabaashay. Marka hadal hayntu waa sharaf, marka tahay qof horumaray. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliland guul, meel kasta ay joogto isku duubni iyo qalbi furan, niyad samaan. Lama iibsado nabadda, ilaahay baa bixiya, alxamdulilahi rabbil caalamiin baan leenahay. Reer Soomaaliland isku duubnaada waxaan leeyahay horu socda guul iyo koon.